waxaan uga jawaabayaa nin la yiraahdo farmaace. Jamhuuriyadda Soomaaliland waa muqadis. Maasha Allah, waa reer free. Intii falgelisana waxa weeye dhib bay ku noqonaysaa. Jamhuuriyadda Soomaaliland waa mid ilaahay taageeray oo hagaajiyey oo uu saxay. Ninka farmaajo la yiraah waxaa leeyahay ilaahay baa saxay Soomaaliland, waa runtii. Haddii aad aflagaadada iyo dhacdhaca aad naga dan weydid sidii adeega afweyne ayaanu la kula dhicin.
garxmaar baa saarna wadanka waxaan ka saarna kaaso midna waan dooranayna masha Allah Soomaaliland waan ku saabeyn laha fariiban baasta suugada ku cunay sidina kale suurka dheeraad ay doosay.